dad badan ma iba aragay oo leey maaragtay lafta garanka hadda gudi magacaabe sheekada madiye leeti ku dambo oo qaramada midow ku dowaadi oo adduunyada meelna ku hadalnaan lahayn Soomaalida maaragtay qaybayay shalka deesan ku dowheen war hadda ma in ku dowaad ayba maaragtay sheekada inteedu ku dowaad rajo koolahay mise waa ku far ana ma iliya bana dadka bergey oo may baragay lafta garanka ma shibngay ilaa hadda lafta garanka ma ku hadal waayseen lafta garanka ma fiis war lafta garanka dadkiisii sheega haytan magac iyo wadaagaan heer koonfur galbeed bas iskeyn lafta garan hoos dad ay binaadin ay hoos wal ku naxow oo lan dhiig leh usleey awlaadi adeerkan haayti us adeer awlaadi us adeerkan haay magaalada baynabada ku kufsadi oo us maaragtay mas'uul sukuuy oo adeer rasmi ah ay isku qabeyleen isku jufeyn adeer oo maaragtay in sheegada rasmi ah usay waajibaadkii oo mas'uulnimada us saarnay iyo maaragtay xuquuqdii oo siisin weeli aragdam oo ka tumaday oo meba waayatii oo abtiga gudiga ku deer ad oo marka magaaga af maaymaayka lay wadaagdan magaaga heer koonfur galbeed lay wadaagdan intii oo maaragtay adag koodan qad oo dhibaatada likiin jeesdo oo usuu ku dambadoon maleysaan marti sheekada maati ku dambiyay may balay aada ugu xunahay gudiga oo magacaawnay I'm sorry isu meel kale war I'm sorry makiin ku baahanini I'm sorry may bakiin ku baahana owlaadada adeerkan hayti oo masmo maaragtay deegaankana mas'uuladu ku hayti oo nay cadaalad daru ka soo bidi oo maaragtay in sheekada musuqmaasuq iyo nay wala niroona ka soo bidi abtiyo abtiga gudiga ku deedartii hooba ada maaragtay dadka konfur dabeed may balaha lafta garan hoysin rajo kulatin owlaadi shaawes like kaamra qaada si isu weeli aqre dunyada makliibana doon maana ku shibara doon unina maala geekan hayne waanu ku dow hadoon oo bilaahi raal ka naga marka lafta garan adina mayba waaye gudugaaga magaawati meelaseedana haska ma sabareen kalaha.